السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديال مانتا وحان ربا انان ادن تسو قابكا اللو فورتو يوتوب ايو قابكا ادو باللاب الهيدا داتا قف السوب وربو انو باللاب يوتوب halkeen ka bilaabaya YouTube account seen ku sameysan kara su'aalahaas oo dhan ayaan insha Allah idin ka jawaabaya. Marka ugu horeysa waa inaad haysataa account email account aad ku gasho YouTube, waa inaad haysataa email kaas oo laga sameeyo Gmail ka sameysanaysa. Haddana idin tusaya insha Allah halkan kore waxaa ku qoreysaa www.gmail.com aa ku qore bejkan aa kusoo baxayo. Bejkan marku kusoo baxo, magacaaga gacad rabtid inaa YouTube ku isticmaashid ama YouTube channelkaaga magaca uu rab magacaad rabtid YouTube inaa ku isticmaasho, halkan aa ku qoreysaa usernameka. Magacaagaba inta waa ku qori kartaa, laakiin hadhow channelka kana ka soo baxayo username emailkaaga waxaad rabtid inuu noqdo, halkana ku qoreysaa password waa qore. Haddana intana waa ku celinaysaa next aad dhahe, next markaad dhahdina dhalashadaada iyo genderkaaga ama wiil maata gabar maata lagu weydiinayaa, halkaas unbaa ka raaci. Very easy waa dhammaanayaa. Phone numberna waa lagu weydiinaa, way fiican tahay haddaa YouTube furanaysid phone numberna ku dartay, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Taasi halkaas ayaad maaragtay ka galeysaa. Mar haddaad gasho oo marka furato Google ka gelinaysaa, halkan fiirana hadda halkan aan ka galayaa. YouTube kuma jiri, Google aan ku jiraa. Next aan dhahayaa emailkayga saasaan ku galo, page kalaan furayaa, YouTube aan galayaa. Marka youtube.com aan dhahayaa, automatically YouTube markaan galo waa ka channelkayga waan ku jiraa. Marka channelkayga waan ku jiraa, marka YouTube iyo Gmail ama Google way isku xiran yihiin, ma u baahnid inaad marka YouTube iyo Google way isku xiran yihiin, way isla shaqeeyaan. Google aa haggaas Gmailkaaga markaad gashid, kabacdi page kalaa fure, YouTube aa ku qore. YouTube markuu soo baxo automatically haddaad login ka dhigto dhinaca Gmail, automatically YouTube waa ku jirtaa. Marka furashada YouTube waaba intaasbu, wax kalaan lagaama rabo. Mar haddaad YouTube gashid, marka halkaas ayaad kasa saxaysaa waxaad u baahan tahay. Channeladaada saad rabtada u hagaajin kartaa, video kugu qoran yahay halkaasaad taabanaysaa, videogaaga halkaasaa ka bilaabe. Barnaamijka videoga si ballaaran ayaan ka hadli doonaa, laakiin tan waa su'aashaan uga jawaabayo qaabkee aan ku furtaa YouTube channel seen ku bilaaba. Bilaabka YouTube channel waa noocaas. Horta Gmail aa furane, Gmail markaa furatid kabacdi YouTube automatically wuu isku xirayaa. Telefoon haddaad ku jirtid, haddaad kumbuyuutar ku jirtidba, mar haddaad Gmail gasho YouTube automatically waa gale. Channelkaaga halkaasaa kasii wade, dadka kalaa la hadli kartaa, message aad dhaafi kartaa, comment aad dhaafi kartaa, subscribe aad samayn kartaa. Laakiin adigoo login sameynin waa fiirsanaysaa bes, waxba kama dhiiban kartid. Ra'yigaaga video haddaa watay, comment kama bixin kartid, subscribe ma samayn kartid, waxba ma samayn kartid. Marti aad tahay ma inaad daawatid bes aa lagu ogolyaa, wax kale ma samayn kartid. Laakiin marka login gareyso, wax kasta waa la socon kartaa, qofka ra'yigiisa ra'yiga ka dhiiban kartaa, everything waa samayn kartaa. Marka ta furashada YouTube halkaas ayay ku eg tahay. Insha Allahu tacaala haddii la yiraahdo si faahfaahsan ayaan ka hadleynaa si lagu bilaabi lahaa YouTube iyo mataqaan.